ayadoo maalmihii laga soo gudbay ay soo taraysay tirada dhimashada iyo dhaawaca dhexmaraysa laba bilood oo deer wadaaga oo dirir ku dhexmartay deegaanka hoosimaada gobolka Sool ayaa waxa arintaasi baaq nabadeed uga diray mas'uuliyiinta xisbiga Ucid Cabdirashid Xasan Maxamed Basbaas gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga Ucid ayaa ku baaqay labada bilood iyo sidoo kale bulshada deegaanadaasi ku dhaqan in meel looga soo dejiyo wax kasto ku keeni kara dib bulshada ku dhaqan deegaanka gobolka Sool hadii aanu nahay xisbiga Ucid madaxdiisa iyo taageerayaashiisa intaba waxaan maanta halka kan aan uga dirayaa labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalku muddo soo jeetamayay oo ku dhixmarayo gobolka Sool waxaan leeyahay in dagaalka joojiyaan waxaan kale u sheegayaa marka runta laga hadlayo Ilaahay baa meeshii ku wada abuuray haddii Ilaahay meeshii ku wada abuurayna ku kala guuri maysaan isna dhammayn kari maysaan waxaan leeyahay wiilasha ha iska laynina waxaan leeyahay mid islaamnimo iyo mid tolnimo iyo mid bini'aadnimo intaba idinkoo eegaya waxaan leeyahay inaad joojisaan xabadda inaad u dhigan nuglaataan nabadgelyada inaad u dhigan nuglaataan ergooyinka idiin imanaya ee dhinac walba ka imanaya iyo kuwa idinla joogaba iyagana inaad u dhigan nuglaataan baan idinka codsanayaa runtii markaad wanaaga ka talisaan oo aad samirka badisaan dee Ilaahay waa qaadir oo idin arkayaa calooshiina burcad buu isu marinayaa wiil yaabtigiis baa tihiin dad tolabaa tihiin dhammaan reer Somaliland ama ummadda muslimkaaba meel kastoo ay joogaan naxdin bay ku tahay maalin walba marka la yidhaahdo dagaal baa dhacay intaasaa dhimatay waa wax inaga wada dhintay oo inaga wada maqan weeye marka waxaan leeyahay war ku kala guuri maysaan meesha nabaduna gooray timaadaba way imanaysaa marka waxaan leeyahay nabadda ha raajinina ee soo dedejiya oo xabadda joojiya oo Ilaahay ka cabsada oo ummadda maqla oo ergooyinka maqla Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa inuu baaqaas idin solonsiiyo Ilaahayna uu inaga aqbalo ilaahayna uu inaga aqbalo in colaadaasi ay istaagto aad iyo aad baan idiin salaamaya waxuu dhanka kale cabdirashiid xasan maxamed basbaas ilaahay uga baryay inuu ka dulqaado deegaana ka tirsan gobolada buuhodle iyo sidoo kale xaysimo oo xilligan uu ka dilaacay xanuun saameyn ku keenay bulshada anigoo ku hadlaya afka xisbiga Ucid madaxdiisa iyo taageerayaashiisaba xanuunka ka dilaacay buuhodle waxaan leeyahay insha allahu ilaahay ha ka dulqaado waxaan leeyahay bulshada reer Soomaaliland in loo gurmado dadkaas waxaan kaloo u sheegayaa caalamka ama hay'adaha inay gurmad degdeg ah ay dadka la gaadhaan oo ay sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo gurmadaan waayo xanuunku hor la qabto buu leeyahay daba la qabto ma leh haddii uu sii fudo dee wuxuu tagi karaa tuulooyinka kale gobollada kale magaalooyinka kale u gaadhaya marka hay'adaha caafimaadka iyo hay'adaha international community-ga dowladda Soomaaliland haddaanu xisbi ugu cuudnahay waxaanu leenahay dadka waa in loo gurmado oo la hor istaago xanuunkaasi aanu halkaa u soo dhaafin oo la xakameeyo dadka xanuunka ku dhacayna gurmad degdeg ah shidaasi gunaanadkina waxa uu ku baaqay in aan la hakin gurmadka loogu jiro taakulaynta dadka abaaruhu ku dhufteen oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable magaalada Hargeysa.